qarni media de waxaan leeyahay de fantastiga oday ugu aho fantastigo haddi kadib xabsi ku geymeen insha allah wabillahi tawfiq magacaygu waa sultaan cabdiraxmaan waxaan u tacsiyeynayaa nabadguurnadii iyo caaqiladii iyo dadkii ku dhaawacmay qarixii maalinta dhoweyd iyo nabadguurnadii dhintay waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto nabadguurnadii fadhigooda jannada firdowsa allah ka yeelo intii ay ka tageenna samir iyo iimaan allah ka siiyo beddel khayr qabana allah ugu bedelo inta dhaawacana ilaahay ha u booga dhayo innaguo dhan bayna ka tageen maxaa dhacay ninku markuu yahay nabadoon ummadoo dhan buu nabadoon u yahay ee qoysna uma aha reerna uma aha ilaahay ha u naxariisto gacantii ka xaq darraydoo diddeena ilaahay ha soo qabto iyagana naxariis jano allah ka waraabiyo inta dhaawacana allah ha u booga dhayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan inta buntland ku nool haddii ay ka noqoto odayaasismada nabadoonnada waxgaradka waxaanu u sheegaynaa haddii aanu nahay dhallinyaradii u dhalatay degaanka cid kastaa siday wax u qaadan jirtayna inay u qaadato cid kastana sida wax loo siin jiray iyo sidii taraha loo kala lahaana in loo kala qaato baashuna xoog iyo khasab midna inaysan ahayn cidda khasab wax ku doonaysa iyadaa taqaan ciddii lagaga qaadan karaa laga qaato waxaanu sheegaynaa oo ka hadlaynaa aan u tacsiyeynayaa odayaashii ku dhintay nabadoonnadii ku dhimatay dhallinyaradii qarxi maalinta dhoweyd ana magaga imaylere cabdi cusmaan ka maga dheer cabdiyaro ku nool gobolka karkaar gaar ahaan magaalada gardho maasha allaahu alxamdulilaah tv-ga eediyada amahadsanya sida quruxda badan bulshada maalin kasta aan buraarijiyow aan ka shaqeeyow nabadgelyada iyo bulshada mashquuliyow tv-ga eeda aan ka mahadnage tan kale lamaad waraysiga haddee indhiibteen la walaaisan hadde su-aalo may ka socotay barnaamijka may hahay maamka walaa ka guuxaw sax ana maamka may ka guuxe maamul goboleedyada oo geeka doorashooyinka inta badan awoodo iyo la saari mayanka mahadnaga horta madaxweynaha cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waayo system dowladeed oo wanaagsan oo yawgada way baa anka hambalyeeye may baa nagaday daadiyaha doorashooyinka heer federaal iyo barnaamijkaasa lankaas horto eedan nagadi waayo maamul goboleedkii deegaan doorashadii la maad maadaama uus hadhamaayey hata intii yaraad oo hata an hirtay oo koonfur galbeed ka hirtay oos hata s wanaagsan an dhammaystirahay oo dadshayna geega daddood iyo khalalaasi iyo an ka jarno may lahaa maamul goboleedyada kalena ka dayda madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waayo geedi socodka nabadda maybaa ka jartee ini ardayada bulshada iyo arrimaha doorashooyinkaba may ka jartee ini horlinwado waayo maalin kasto lisku qobsado isku qobsashada badan meesheenase doorashooyinka u socdo waayan haddii laakiin ada barnaamijka geega meelo ada ka kaayti berino meelo kale kasii wado berino meel ka sareyta ada kasii wado doorashooyinkana keen fududaadayaan arrimahana keen fududaadayaan marka mahay eed iyeed anka mahadnage madaxweynaha koonfur galbeed walaan anka mahadnaga una meataa dadka dhammaantio maamul goboleedyada dhammaantio barnaamijka wadan laakiin usa fududeeyahay dadka may arhayna laakiin meelo anjanjeera laakiin hadda meel anjaranjeerow haddee dadka mal sheega kor mal cadeeyey kor dadka hunrees maya nabo ya rasuulkani wallaahan waxa joodaday dadka kale walmahan waxa yoodo kor wal inta ka danba dhihi doono hataa malka sheekayo kor marka ana may aran lahaaye maamul goboleedyada kalena kadayda maamul goboleedkaas koonfur galbeed sida wanaagsan quruxda badan usi walaanwada insha allahu saase ari lahay dee maamul goboleedkaas kale oo ardayda jubbaland ya kastoo ardayda usuna taabada axmed madowe eedaan wanaagsanya madaxweyne soomaaliyeed waaye waa madaxweynaha keliya ogol ini ardayda soomaaliya agahaj ee ku surunto ilan ka ogol waaye laakiin walaago yar ya usuna yar ardayda aqabaday ee yar ahaa sidan dhanka gida maybaa anka sheekaye gida mudana madaxweyne may weelase
todobii tobankii heshiiska haayay walilka heli tumay todobaad lan ka fidhiya kamid haayti heshiiskii waagi adag aadatay qaaday shacabkaasna xumaadeen xasmaadeen shacabka kiigaa iyona mayka lahaa ee sahoose aan fiiri lan wanaagsan aad tumaan malkii tilmaamow haddii aad tumaan laga tilmaamo Soomaaliya dhanba humunta ee Soomaaliya dhanba isku humta waayo ee Soomaaliya geeg lan wanaagsan ba yariye laakiin haska ahaatee barnaamijka haddii taalo ba dadka dhanbaad oo kale leeyo marka may weelaysay dadkaas oo ada maamul goboleedkaas oo maamul goboleedkaas oo ardayd ila marshi waajo ada madaxda ka eeto gobolka kaas oo gobolka kiiga ay laakiin walaayir heshiisa taali heshiiskaas tumay todobaad ahayti la kasalay usugalay ardayd ila marshi waajo ay kuwad insha Allah adana eeda keen ka hanbaliyay barnaamijka ad wada tan kala ma lan kale raw madaxweynaha Hirshabeelle ala guudlaawe maasha Allah mudan madaxweyne walaago yar may ko dhimana dhanka amniga magaalada Roogdo doorashooyinka ku wada lan faylata laakiin dhanka amniga eedan suq amniga anti ada kooy tash abadan la dhamaayahay ini ada laki xumaayahay ini ada laki xumaayahay oo dadka kala ila marshi way nafsir jeebo weelayna mal og may ka arlay mudan madaxweyne amniga baladweyne safay loon suq intaada kooyti kontumeey go fadhimti boqolaal dhaawameen may ka arlay adana dhiniga amniga insha Allah Puntland madaxweyne Sayid Abdullahi Deni masha Allah waa madaxweyne qaran may ba aan insha Allah qodo ayane in Ilaahay han ku usliy deersi waayo madaxweyne geega han ha may madaxweyne geega waayo Puntland horta hoo unaana reer Koonfur Galbeed TV hoobin oo galaad walaayarna waan hadale waa waydini barnaamij uu isleey horjama ka hadalna horta madaxweyne Puntland xamara hadii uu naana reer Koonfur Galbeed madaxweyne Deni sida reer Koonfur Galbeed aan fahansinyo madaxweyne aan fahmay wili una ardayd Puntland ma qabsan waayo ana wadanku ma deen kooyay ilaahay naxariisa adu Muuse Aysidi Abdurrahman Farooli qabsadi Abdulle qabsadi wal alla wali barnaamij uu na marni ogna marka may laha ninka la yiraahdo madaxweyne Sayid Abdullahi Deni waa nin fahansan reer Koonfur Galbeed waa nin fahansan dhaqankooda waa nin fahansan reer Koonfur hanbu leeyahay hankiisa insha Allahu waana gaarayaa Allah gaarsiiyo waan u duceynaynaa Ilaahay ma aragtay meesha uu rajaynayo Ilaahay ku guuleysiyo insha Allah Sayid Abdullahi Deni waa saasan leeyahay hanbu leeyahay waa ugu duceynaynaa in Ilaahay hankiisa meesha uu doono geeyo insha Allah tagalabaad galmudug qorqor waa wanaagsan tahay waxay dhahaan qorqor inta badanba muhaafadi muwaarid meel uu yahay la garan baayo la yiraahdaa laakiin waxa waaye sirhawiye lagama salgaare mudan madaxweyne adiguna waxaan ku leenahay fududay meesha doonto taageer haddaa doonto fududay haddaa wax fududaysid ha baashu waxa weey noo fududay insha Allah ya si nin alla ninkii maanta Soomaaliya horta dadka wax dooranay waa 275 laakiin Soomaaliya haday wax dooran leedo waxba la oran lahaa 275 haday nin bay soo saarayaan laba qof soo saarmay saddex soo saarimayaan qof kasto oo Soomaaliya 275 ta soo saarato ayaa Soomaaliya ka talinaya qof kasto oo Soomaaliya la doorto in ay janabi la dooran maayo marka insha Allah mudane madaxweyne madaxweyne qorqor waan ku leeyahay insha Allah adiguna doorashooyinka fududay Ilaahay idinkiisa insha Allah waa la khayri doona gaalka ayaa ku dhiman sa u maleynaya galmudug ee dhus mareeb ku leeyahay waxba ku dhiman baan u maleynaya marka insha Allah waxaan ku soo gabgabeynaya reer Muqdisho ra'iisul wasaare waxaan leeyahay dad cabanaya oo arkayna oo cadaana oo ay leeyihiin de anoo aan ka malihiin oo dhashiikana malihiin laakiin Ilaahay baa ka noo dad leeyahay waan arkayna ra'iisul wasaare waxaan ku leeyahay dadka ayaga hoos u weeg dadka si hoosa ula hadal dadka qanci haddii wax u hayna hata af Soomaali ku qanci haday kugu qancin karaan qof kasto wuxuu ka rabaa maadaama masuulida maanta doorashooyinka masuuliddooda adiga lagu saaray qof kasto oo muwaadin Soomaaliya oo xaq ku leh ina qancisid adaa laga rabaa insha Allah masuul adaa wadanka ka ah waxaan ku leeyahay shacabka cabaadaya oo magaalada ku mudaharaadaya rasuul wasaar masuuliddooda Muqdisho ay kula joogaan mas'uuliyadoodan aday ku saaran tahay aday ku magac hayaan
دتك أيجا قنعي إن شاء الله وان قنعن دون تايلا إذن كيس هكلون الله لا يا ولوينك معارض معارضك دنتا نكي فنقرار أو سكلا وحوة ذا إن كهذا شان والديهن إن ترى ذا قالت با ودا ودا داس وقال دنتا ودا داس وصحنتي سحوي إذن كل لفتر كينا قف رسول متي دين ودد وحلاص وحيود متي دينه بشر باتهن والذين وقلدومي كرتان حدي أتقلدونتان هل الذين صحة قالت كين قاتا أو الذين يرادوا وقالت الذين هدي الذين يرادوا قالت كين الذين كنا قاتا إن شاء الله أننا نرد ما دام أن أي أقلين تسومالي وصوت عيننا إن شاء الله دعاء إذن كسو إذن كوكالميننا إن إلهي سومالي ودد الصحة أكرده إن شاء الله خير بدان إذن رجينا يا قرر ميديا ده واحد ليه هاي ده فانتاستيكا والله يقوى هو فانتاستيكا حد كده بحبسك وقيمين إن شاء الله وبالله التوفيق.